halkan waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waa magaalo hormar badan sameysay sanadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee ugu dambeysay sanadkii 2014 kama jirin xilligaas goob lagu nasto ama loo damaashaatago hadda yeeshee magaalada ayaa waxaa ku soo badanaya goobaha damaashaadka iyo kuwa nasiinada marka laga soo tago goobahaasi waxaa caasimadda si xoolo ah uga soo kordhaya dhismooyinka daaraha dhaadheer iyo hirgelinta wadooyinka casriga kuwaas oo sahlay isku socodka dadka iyo gaadiidka isla markaana ka qayb qaata bilicda halkan waa biisa hoos oo ka mid ah goobaha lagu nasto iyadoona dadka ay yimaadaan xilliyada ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada inta badan goobtan ayaa waxaa yimaada dhalinyarada kuwaas oo sheegay inay ku qaataan waqti wanaagsan magacaygu waa Keef waxaan ka yimaada degmada Wadajir aan halkan waxa u imaadeen in dalxiis iyo inaan ku nasto maadaama shanta maalin aan shaqeynayo een keef waad aragtaa meeshan goob nasiina waaye waa xilligan waa xilligii aad sheegtay inaad nasanaysay marka waxyaabaha is leedahay waa ku cajab geliyeen ama aad inta badan usoo aada maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah inaan ku nasto game inaan ku ciyaaro PlayStation waxaan kaloo u imaad meeshan inaan asxaabteed waqti kula qaato inta badan jus wallahi meeshan waxaa is dhihi karaa waa comfortable place yani maalmaha shanta maalin adiga everyday waa la imaadaa laakiin khaasatan khamiis jimce ugu shidan tahay waxaan u sababay karaa maalmaha kale shanta maalin kaleeto waxbaa la bartaa jaamacada la kala aadaa shaqooyin jus maalinka marka waa resting day relax madaxa lagu dejistaa marka haddana beautiful waa maasha allah meel oo qurux badan hadda maadaama waddankeena uu kusoo noqonayo yacnii recovery oo soo kabsana jus very good waa tahay daawadayaal biisa hoos ayaan joognaa oo ah runtii goob dhalinyaro fara badan ay yimaadaan oo lagu nasto qaybaha kala duwan bulshadana ay isku arkaan maalmaha khamiista iyo jimcaha ayay aada u shidan tahay waana goob xataa caruurta la keeno sida aad arkaysaan marka qaybahan oo kaleeto waxay kusoo badanayaan ama goobahan waxay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaana sanooyinkii dambe laga furayay meelaha lagu nasto dadkuna isugu yimaadaan muuqaalkeena kaleeto haddii ay baraali ka noqdo waxaad ku arki doontaan ama aynu ku tegi doonaa xeebta liido oo ah meel kaleeto oo khamiista iyo jimcaha aada loo soo buuxdhaafiyo iyadoo sidoo kaleetana maalmaha kaleeto la yimaado xeebta liido waa goob ay soo buuxdhaafiyaan dadweyne fara badan kuwaasi oo ka yimaada dunida dacaladeeda haba ugu sii badnaadeen dadka reer Muqdisho liido ayaa ah goob aad u mashquul badan gaar ahaan maalmaha khamiista iyo jimcaha sheekada sida weyn ii soo jiidata ayaa ah in reer Muqdisho ay ku guuleysteen inay dhisaan waddada Sayidka oo horey looga qoostay in la maro hase ahaatee haatan ka mid a waddooyinka ugu socodka wanaagsan caasimadda sanadka hor horta waddadan waxay ahayd way burbursanayd waddo jajabsan oo gaadiidku aysan mari karin oo xataa maritaanku dadku uu dhib ku ahaa bay ahayd waddadu ru-aantii burburkii waddadan sanad ka hor ka jiray eriyadan oo dhan buu saameeyey isku socod gaadiidka ma jirin sida hadda ay gawaarida isku dhaafayaan ma jirin babileshinkan badan ma jirin ru-aantii saameyn aad iyo aad u weyn beach view waxa ay ku taallaa xeebta liido jawigeeda ayaa ah mid soo jiidasho leh qof kasta oo taga waana goob camiran maalin iyo habeen qaar ka mid a dhalinta ku caweyneysa ayaa t v-ga universal u sheegay in goobtan ay yimaadaan inta badan gaar ahaana xilliyada ay nasanayaan meeshaan dee arkiis waxaa la yidhahdaa beach view waa goob la yimaado oo dadku ay ku caweeyaan runtii isbeddel weyn ayaana ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa aad u adkeed meeshaan in la yimaado shan sano ka hor isbedelada dalka ka jira awgeed iyo nabaddii soo noqotay iyo bilicdii dib u soo noqotay darteed waxay keentay inay dad badan kusoo dhiiradaan inay yimaadaan xeebta magacaygu waa xamdi meeshaana waa beach view waa koob aad u qurux badan waxaa imaadaa kalbihii markaan shaqooyinka ama aragto culculus soo qabto xeebtay saaran tahay waa meel aad u qurux badan waxaa iskugu imaatay asxaab badan ardaydii shaqaalo dad maaragtay caruur inta waa imaadaan maalmaha jimcaha khamiista sayid aa loo imaadaa
بيج فيو ما كون نستان شعب كوكلية بل سوا حادن كوذي يماذا مسؤولين تدولة الصوماليا سيدو نوشيغ قدومي كوحيجان كقبل كبنادير محمد أحمد ديريه كاسو حلقا سكون نستان يهال كاسي بيج فيو وحي كتالا بدأ كتالا ليدو وميل ماركتي دادك الصوماليات غارهان دادك قبل كبنادير ديقن أي أسوة دماشات تغان oo hameenada waliba jimcaha oo kale jimcuhu soo galaayo kale madaxda ka tirsan dawladda hameen kasta way yimaadeen laakiin inta badan maadaama ay tahay bari oo kale jimco caawo kale aaday madaxda u timaada taasna waxa keenayda meesha ay ku taalo oo ah badiyani oo meesha kaliya oo jawiga lagu beddesho ah aad u qurux badan إي أمان كمجال هذا كجرة، أنتاس أيضا سكوك عشان أيضا يا مذحدة يا شعب كصومالية، يمادان أو صدماشات تجان. إنك صوح اللي هذا قار قرحي أي كذا عن مجال هذا من سنة مقدشة وامد كسي سعطة ودده هرمركة. إيادو رير مقدشة أي كوهن مينيان إناي جاران هيك سيقودة أو آه عاصمة دا أو كسيمان بلي يا أمان وناكسن. محمد محمود وادن. تيفيق علمك يونيفرسال مقدشو